Soomaali dhaqaalaha laga sameeyo hadii aan xir in kaga taabto waa ka badan 3 bilyan oo dollar sanadkii si la qiyaasahay Soomaaliya Ethiopia Djibouti dal isku dir iyo kilinka shan Soomaa Ethiopia afka qaadka lagu cunaya iska leh waa su'aal afka qaadka lagu cunayso afkeena maahan soo af Soomaaliyeed maahan soo af muslim maahan hadaan ka qabsano inta masaajidka ku jirta masaajidaha ku jirta oo imaamada hoos imaanaysa un bay qaraab leeyihiin Soomaa kuwan qaadka cunay inta soo keela ayaadna cuni kartaa waxaadna ku cuni kartaa gurigaaga lama socon kartaa banaanka waa waagi ingiriiskan ka hadlaynaa waxaa jirtay dhacdooyinka waxaa ka mid ah waagaas dhacay nin adaan oo jooga isbitaalka Wajeer 1949 inay hadaan filayaa ayaa waxaa loo keenay nin qaad intuu cunay ku xanuunsaday markaas uu yiraahday xoolaha hantida dawladda lagu ma daweynayo qof naftiisa dilay ana soo kuma xasuusinaysa aayadaha Ilaahay Qur'aanka soo nama xasuusinayso ninkii gaalka ayaa dareemay qof naftiisa gacantiisa ku dilay hantida dawladda laguma bixinayo waa goorma waa 1949 kadib markii dawladda Kenya ay xornimo heshay dawladda dadkii waaga sameeyay waxa u badnaayeen dadkii reer Mount Kenya way meerooda kamid ahaayeen waa la fasaxay had ogsoontihiin qaadka cunistiisa wadamada jiiraanka hadda aanana immediately anaga nahaaya waa ka mamnuuc Tanzania qaad lama cuni karo Uganda qaad lama cuni karo hadii la cuno waxa weyn waa magaynda sida daroogadan kala ma arti loo si ma arti dhumasho loogu cuno ay ayan loogu cuna wiliba dadka cuno oo halkaas u raasado oo qarsada waa Soomaalida sad usud ama Carab marka kan marka wuxuu noo noqday beddel ma arti khamradi iyo wasaqdi kala oo gaaladan ay xalaalaysatay ayay dadkeena ka dhigteen beddel ka dhigteen marka soo layaab ma ahan soo fajac ma ahan ilaa 700 riyaas ka badan in geedkan aan cunahayna haddana meelo fara badan ma aragtay oo yacna naga saameeyay waagi hore dhaqaalaha iyo caafimaad jaadka kaliya ayuu ma aragtay aan ahaan jirin naga saameeyay jirin hadda laakiin wax alla wixii xumaa oo khabaayif ahay dadka qaadka cuno waa soo wada qaateen xashiish iyo cocaine iyo bangi meel hadda laga cunayna malaha dadkeena bulshadeena meesha ay joogto Mandera Wajeer Garissa waxaa hadda ku firaaray ninkan aan ahayn Soomaalida Kenyaanka kale oo anaga madow waan ilaahay waxay ku kariyaan janga Wajeer hadda tagtaan labada masaajid oo qadiimka ahay oo waaweynaa dhaxdooda oo dadkii walaalaheen oo carabta ama hartida ay deganaan jireen awalka hore magaalada hore yani centerkeeda ahayd waxaa hadda guryahaas wada kareystay dad gaala ah halkaasaa janga lagu kariyaa dadkii reer Wajeer oo meesha deganaay labada masaajid u dhaxaysa way ka wada guureen amni darida darteed wasaqdi jangaadi daroogadi muusigi foolxumadi kulkii zinadi halkaasaa isugu timid waxaa dheeraad ah dad la yiraahdo walayti iyo reer Ethiopia ka yimid oo ayagana waxa jira guriga ka shaqeeya rag iyo dumar bas ugu jira ayagana bulshada waxay ku sameeyeen dhibaatooyin fara badan waxayna keenaan darooyinka laga keenay Ethiopia marka hadii aad fiirisid geedkan qaad la yiraahdo dhaqaalihi caafimaadki diinteenni cibaadadi sharafteenni meel u reebay malahan waa u joodaan siyaasada Kenya waad fahmaysaan waxaa dhowr jeer maarta madaxda reer Mount Kenya ay yiraahdaan qoladan la yiraahdo Soomaalida ayaa yaan ugu dambeyntii dalkan la wareegi doonto maxaa yeelay wayna adna u tarmaan way dhalaan dhaqaalana way samaystaan laakiin si hadii dad badan dad u fiiriso jaadkan labada shay wuxuu ku yahay lid wanaga dilaya nin qaad cunay ma guursan karo hadduu guursadana ma maart ma arurtiisa maart ma korsan karo waxaad arkaysaa hadda aad tagto goboladeen ama Nairobi aad tagtid dad konton jiraal rag konton jira oo wiilad aan guursanin ama laga yaabo inay meherigaan gabadh maart lama meheri ka soo carreen gabadhii ilma agoon ahaan ay wixii aad dalay ay u koronaysaa asagana halkaan uu isku habsamay waa arimaha jira waay waaqic jira marka hadii anagii Ilaahay maart umada noo doortay oo culimada Ilaahay yaani naga dhigay ama madaxda naga dhigay hadii arintan aan ka danqareynin anaga hadii arintan wax ka qabaneyn yaan suweyna yaa nooga imaanay cirka
soo lama dhihin culimada ayaa ayaa dhaxlay ambiyada marka culimay waxaan rabnaa arintan inaan digaal aan caadi ahayn ku qaadno waxa ugu horeeyo oo kari karno waxa way u joodan siyaasigeena MP-ga Mandera North wana la jooga ilaahay khayr haasiyo meja bashir waxay ahayd inay noo yimaadaan chairmanka MP-yalka Northeastern asaga wuxuu yahay waa MP waxa way chairmanka MP-yalka Northern Kenya kulli ay ku jirto Turkana iyo Pokot ku jiraan laakiin haddana chairmanka Soomaali ahaan khaas madaxdu macna chairmanka u doorteen aadan keenan iyo faraha macallim inay maanta nala joogan bay ahayd laakiin safar bay u aadeen constitutionalkoodi waa naga soo gaaray waayeen waxay soo direen maartay apology waa nala joogan goor horna waa la fariisane Sheikh Maxamed Dr. Maxamed Sheikh Maxamed Sheikh Abdullahi Cabdi iyo odayaashan kulli waa la fariisane faraha macallim iyo aadan keenan arimaha waan kala hadalnay waxay noo balan qaadeen siyaasiinta kulli inay arintan wada gaarsiinayaan in hal ma aragtay ee sheeg ay ka soo saari doonaan ma aragtay yani mowqif ay ma aragtay yelan doonaan insha Allah saa okolaata siyaasi in waxaan ku jiraahdaa lawyerska maxaa lagu jiraahdaa Soomaali Abu Katalmiya ayagana waa gaarsiinay fariinta in bal sharciyalka hadda baad cusub oo baarlamaanka laga sameeyay oo qaadka ka dhigay wax ma aragtay yani mubaax iska ha caadi iska sidii qudaarta okolaata oo raashin la cunay okolaad ka dhigay in ay bal fiiriyaan wixii aan dacwo aan ka geysan karno oo aan halkaas ma aragtay aan koortay karno ayagana way ku maqan yihiin waa isku maqan yihiin marka hadii anaga dawladdu ay dhaqaalaha ku bixinayso in qaadka la sii beero oo sharciga baarlamaanka halka ma aragtay aan laga taageeray goordhoweyd waad ogsoontiin 500 oo milyan ayuu madaxweynaha siiyay Remero iyo Rembo markii reer Coastal ma aragtay arintan dagaal ku qaadeen anaga cid arurteena babaays gabdheheena ba maart halka maart ku noqonay garoob iyo maart iyo kuway ilma agoon waxan ku haysto cidno heelinaysa ma jirto anaga hadaan isu heelinin cidno heelinaysa ma lahan marka su'aasha aan rabnaa isu weydiin waxa way afka qaadka lagu cunaya iska leh waa su'aale afka qaadka lagu cunay su afkeena ma han su af Soomaaliyeed ma su af muslim ma han hadaan ka qabsano inta masaajidka ku jirta masaajidaha ku jirta oo imaamiyada hoos imaaneysa un bay qaraab leeyihiin Soomaa kuwan qaad ku cunay ama waa walaalahood ama waa caruurtoodii ama waa ilmaadeer ama waa unkan qof kale meel kale ka yimaada ma lahan hadii anagii aan dhahno war afkeenan ka qabsana qaadkan war ilaahay ka cabsana hadaan isdaran waa ismaqleyna tusaale waxa idin tusaya maxashimo waa Maxamed Cilmi wuxuu markaa soo qaataa waagii culimadeenni 1980s-ki ilaa 90s-ki markay xijaabka ay u ololeynayeen meeqay ahaayeen culimada arintaas wadawaagaas aad bay u yaraayeen haddana muddo aan 10 sano ka badneen yaa xijaabka lagu wada qaatay maasha Allah arintan hadaan hal meel ka istaagna anagu waxaan aaminsanahay in dadkeena bulshada haddii moogtahay baalka haddii maalinkaas laga hadlo qofku cunaya maarta waa dhibsaraya maarta waa cararaya marka meeqa sano ayuu dhuuman karaa marka dambe waxa yaraanaya dadka cunaya dadka cunay markay yaraadaan kii geynaya oo ka ganacsanaya de faa'iido ma laha meesha Soomaa faa'iido day leh markuu iska daynaya ama meel kale uu ku wareegaya shaqo kale uu qabsanaya kii beeray ka waran marka kii beeray hadii kii ka iibinaya maarti oo dadki shacabku geynaya hadii meesha uu ka baxo asayna muxuu beeraya qudaar buu bedeli bun buu abuuraya marka anaga inaan suuqi u diidna maadaama aad wax cunay Soomaali ayaa boqolkiiba 98 maarti ya shan waa Soomaali waxay ku xigeen carabta iyo Recosta ayagana goor dhaweyd waa tiyad ogeedeen meel fiican bay ka istaageen macal ayagii iyo gaaladoodii isku jiraan lixda county oo reer reer Coastal saddex gaabana waa muslim saddex gaabana muslimaan laakiin waa iswada bahaysteen siyaasiyiintoodii MP-yalkoodii senatorskii gaabanaaskii wixii kulli wixii county u shaqeynay waa iswada raaceen anagana waxaan ka rabnaa in siyaasiyiinteen saddexdeen gaabana aan senatorialkii MP-yalkeenii county maarta ka shaqaale wixii inaan si qabsana culimadeena hal meel aan ka istaagno dacwo hadday sameeyaan request aan dacwada la galna hadii la bixinayo press maarta la bixinayo aan la bixino hadii ma aragtay meel isugu imaanay kongomaano la isugu imaanay aan ka qayb galno ayagana ay ka soo qayb galaan keenna anagana aan ka qayb galna kooda arimaan hadaan isugu tagna anaga waxaan aaminsanahay waan ku rajaynahay inaan meel ka gaari doono
walaalyaalo culimadii waxaan wa ogsihiin waan ka hadlaynaa ogsoonahay laakiin hadii maalinta maanta sheekhu halkaan khutba ka bixiyo wee usbuuc kadib mid kale xaq uu ka bixiyo arintii maartay xoog maart ma yelanayso laakiin hadii hal meel laga wada istaago oo khutbooyinkii wacdi isdaba socdo oo maartay aan kala hareynin oo maalin kastaba maartay xataa 5 daqiiqo aan noqoto masaajid dadka laga xasuusiyo waxaan aaminsanahay wax weyn baan noqonaysa of course baraha bulshada dhalinyaro badan baa ku jirta wiilashayna hadda maartay aan hadda oo preska ku jira waa in arintan ay faafiyaan ka hadalkeeda waa in dadkii bloggers ka Soomaalida dhalinyarada ahay arintan ayagana maartay aan kala kaashana ayagana say u faafiyaan message kan hadduu meel fog gaaro Soomaali dhaqaalaha laga sameeyo hadii aan xireen kaga taabto waa ka badan 3 bilyan oo dollar sanadkii si la qiyaasahay Soomaaliya Ethiopia Djibouti dal isku dir iyo kilinka shan Soomaa Ethiopia balka warama 3 billion US dollars waa dhaqaalaha Soomaaliya iyo Djibouti ku bax duusan ka badan yaani aqal ma aqal galmi markaas galay yellow maize baa ku bedelana oo masaacadan oo la siinaya oo fardaha la siiyay Mareykan yana waxyaalo waxa jira marka umada Soomaalida waa faan badan tahay waa qabyaalad badan tahay warqaadkana ma qabiilka aan gelino qaadka ama aan qabiilka gelino kullayba qabiilka ma joogayna aan kan isugu geyna marka xuquuqdi iyo ma aragta naciibki iyo fidnadi qaadan isugu geyna inta beerta balka waran su'aasha ku dhumaarku aan ku dhameynayaa afkiya iskale anaga iskale qaadka aan diino salaam aleekum